ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa galmudugo si wada jir u baadi goobay koox xubaysan oo xalay dad shacab ku dilay magaalada Dhuusamareeb. Dilal salka ku haya anooyin qabiil oo maanta ka dhacay duuleedka degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Aabe Soomaaliyeed oo juhud xoogan ku bixiyay waxbarashada saddex gabdhood oo u dhalay oo araga naafa ka ah warbixin dheeraad ah ayaan idin kaga hayna. Dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia oo laga reebay doorashooyinka Ethiopia ka dhacaysa 11ka bishan iyo mucaaradka oo arintaas ka hadlay. Askar ka tirsan ciidamada Kenya oo ku geeriyooday dagaal ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Mandera. Ciidamada ammaanka oo magaalooyinka Galkacay ee cadaado oo burburin ka sameeyay deegaan dhowaan ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Madaxda ururka G7 oo Ingiriiska ku shiraya waxaa laga codsaday inay keenaan qorshe ka dhana xanuunka coronavirus. Iyo doorasho mucaaradku diiday inay ka qayb galaan oo ka bilaabatay dalka Algeria. Aynu ku bilowna Dhuusamareeb. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka galmudug ayaa si wada jira waxay u baadigoobayaan koox xubaysan oo xalay dad rayida ku laayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlgalo maanta ka wada gudaha iyo duleedka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, kuwa oo daba jooga dablay hubaysan oo xalay abaar saddexdiisa bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ku dilay dad shacab ah, kuwa oo ku caweynayay maqaayad ku taala bartamaha magaalada Dhuusamareeb oo lagu gado qaadka. Inta la xaqiijiyay waxaa weerarkaasi ku dhintay Allah u naxariistay saddex ruux, halka dhaawac uu gaarayo ilaa iyo saddex kale. Dableyda dilka kaysatay oo afku u duubnaa xirnaanaha tuutaha militariga ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana hadda socda howlgallo la rabo in gacanta loogu soo dhigo ragga dilka geystay, sida uu inoo xaqiijiyay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shireef Falagle. Waa ka tacsiyeelinaa saddexdii marxuun ee halkaa ku dhimatay iyo dhaawacii jiray ayuuna goobta joogay. Niman meel ungoob oo ganacsi jooga ayaa dabley xabad la dhaceen, saddexaas oo waala ku dhibatay. Ciidamada galmudugna ilaa falkaas inta uu ka dhacayay howgal xooggan bay ku jiraan. Magaalada banaankeeda iyo guusheeda dhan baa la xiray. Baaritaanada iyo hawleyda waa socdaan. Laabaha amniguna welina lama wadaagin ciddii falkaas ka dambeysay. Cid howlgallada lagu soo qabto oo falkan lagu tuumiya usuri jirtaa? Cidda arrintaa ka dambeysay iyo dadka loo hayo iyo waxaasoo dhani waxa weeyaan waa hawl weli ku laaban. Laabaha amniga ayagaana ka warsugayna oo saacadaha soo socda nala wadaagi doonaa hadii Allah wadura kalaado in la soo qabto oo gaanta lagu soo qabtaan rajeynayna oo arrintaas ay noqoto ciddii dambeysay ka dambeysay soo qabto. Marka laga soo tago hadalka wasiirka warbaafinta dowlad goboleedka Galmudug, warar hoose oo raadiyo kulamaya heshay ayaa sheegaya in dilku la xiriiray anooyin qabiil, Bartilmaameed kun ahaa shaqsi ka mid ah dadka meesha lagu dilay. Waa markii ugu horreysay oo gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug dad aan heybtooda la garanaynin ay ku hasuuqaan dad shacab ah, haddana goobta isaga baxsadaan iyagoo gacanta lagu dhigin. Dhanka kale, waxaa degmada Caabud waaq maanta lagu dilay marxuum lagu magacaabi jiray Axmed Adwaa oo ka mid ahaa dadka muruqmaalka ah, ahaana injineer guryaha dhisa, waxaana gudaha magaaladaasi laga dareemayaa kacdoon falkaasi looga soo horjeedo. Ciidamada booliska degmada Caabud waaq ayaa baadi goobaya ciddii falkaasi ka dambeysay. Dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ayaa ah kuwa ku soo laalaabtay degmooyinka iyo deegaanada maamulka Galmudug. Wararka gobolada dhexe haddii aan ku sii socono, wararka aan ka helayna degaano ku dhow degmada Mataban ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta halkaas ay ka dhaceen dilal, kuwaas oo salka ku haya aanooyin qabiil. Kooxo hubaysan ayaa duleedka Mataban waxay ku dileen nin xoolo dhaqata ah laguna magacaabi jiray Garaad Xasan. Dilkaas kadib kooxdii weerarka geysatay ayaa iyagana waxaa isla halkaas looga dilay, sida aan wararka ku helayno hal ruux kadib markay soo weerareen maleeshiyaad hubaysan. Labadan maleeshiya ayaa kasoo kala jeeda magaalooyinka Baladweyne iyo Mataban, waxaana dilalkan ay imaanayaan iyadoo degmada Mataban ay taalo gogo lagu heshiisiinayo beelaha kasoo kala jeeda Mataban iyo Baladweyne ee diribta sokeeya dhex taalo muddo badan, kuwaasoo iska dilay dad fara badan. Aabe Soomaaliyeed ayaa juhud xoogan ku bixiya waxbarashada saddex gabdhood oo u dhalay, kuwaasoo aragga naafa ka ah. Nafiso iyo Ifraax waa walaalo labaduba aragga naafa ka ah, waxay dhigtaan kulliyadda sharciga iyo qaanuunka ee jaamacadda Muqdisho. Baahiyaha gaarka ah oo ay qabaan kama aysan hor istaagin inay waxbartaan si la mid ah ardayda caafimaadka qabta. Halgan adag ayay ku jiraan oo nolosha ah, kaasoo intan aan soo gaari lahayn haddii uusan garab istaagin aabahood Axmed Maxamuud oo soo faaruqay dhammaan shaqooyinkiisa si caruurtiisa oo afar ka mid ah aragga naafa ka ah
oo u geeyay jaamacadda iyo iskuulka ay dhigtaan nafiso iyo ifraax waxa la dhashay gabar iyo wiil kale oo iyagana aragga naafka ah gabadha oo lagu magacaabo shukri waxay dhigataa jaamacadda Soomaaliya halka wiilkan uu dhigto iskuul sidoo kale carruurtan dhamaantood waa xaafido quraan balse qoyska kama koobna afartan oo kaliya maanta waxay u fadhiyaan nafiso iyo ifraax imtixaanka ugu dambeeyay ee semestarka labaad ee jaamacadda qaabka duwan sida ay ardayda kale imtixaanka u galaan ayaa looga qaadaa kaasi oo ah in su'aalaha afka laga weydiiyo kadibna loo qoro jawaabaha ay bixiyaan balse su'aalaha waxay kala siman yihiin ardayda ku galaaska ah awwal musannifin fil hadith awwal musannifin fil sahih al mujarrad sahih muslimin thumma sahih al bukhari wama sahih al kutub ba'da al qur'ani wa sahih muslimin asahhuma wa aktharuhuma fawaid sahih wala khata ماذا قلت؟ قلت الصح ولا خطأ؟ أوكي تمام. أبا أحمد محمود وحاوي شيئين شقدي سو كسو تجي سو إلى ليفر حد يا قلبي عروتي س. صوت أها وحوي شيئين يفكري أن هدي إسم وحبر شكو مشغولين أما إسم شق آذن. وحاو جاي وسو قادة حافظ فوق سو جامع عبد أوكيانو. إسو سو إلا يحيص دور دم عتو ماني والبا. هلك جبرد كري كوي إن في سي فرحنا. أو لقوم عبد شكري أوكري مو تبجات. taasoo jaamacadda geysa kadibna ka soo celisa laba gabdhood waxa la kala yiraahdaa ifraax iyo nafiso marka wax barashadooda dhawaaqta hadda arkayseen waxa waa dugsi hoose ila dugsi dhexe ila dugsi sare soo dhameeyeen dugsiga hoose iyo dugsiga dhexeba ila dugsiga sare oo ka saacadeed ahayd barashadu taad arkaysay waaye marka waxa waaye hadana jaamacadii ka meeqa sano ima lahayd hada sanadkan hada ay dhameeyeen maanta ugu eeg sanadkii koowaad waaye maxay bartaan marka kuliyadan hadda waxay bartaan sharciga iyo qaanuunka waxay qoreen way akhrinayaan ama xisaab ha noqoto ama diin ha noqoto ama maadi kale ha noqoto waxay qoreen ayagoo ku akhrinayaan waxa igu baqaala inay jiraan laba anigu kale oo من جاعدت من نيسكول مرك أيجن يجور. رفيعين لو جودك على جامعة الصومالية دقتها كلية دا مامل كي مارين دقتها مرك وحواي أيضا سنة وكلا أموي مرك هل سنة كيوري أيضا. ويل كي سكول ودكتها بيجا بس قرآن كنا مرهرو. بروفيسور عبدولي عبد الله محمد دوا حكاية كلية دا شرعي قانونك way ardaydan dhigtaan waxa uu ii sheegay in ardaydan ay ku jiraan 10 arday ugu natiijada wanaagsan galaaska isla markaana ay leeyihiin niyad wanaagsan iyo hammi sare jaamacadda ay ka garabsayso kamera dhalinta safarka waxbarasho ay ku jiraan xaaladooda marka waxbarashada ay u fiican tahay niyad ahaan way fiican tahay aniga waxaan kamid ahay maamulkooda waxaan kamid ahay macallimiinta waxa ugu dhigto galaasida markay ku jiraan waxa arkaysaa ayadoo ardayda la hadlayo macallimiin macallinka markuu casharka mesela sharaxa dhameeyana su'aalo ka weydinaayo taasina waxa cadeynaysa imtixaanada marka laga qaadayo cadeynaysa natiijadu si u fiican tahay marka waxbarashooda aad ay u fiican tahay waxaan ku faraxsanahay inay yihiin laba ardayd oo niyad leh niyadooda aad ay u sareysa waxbarashada ka go'an ayaga iyo waalidkooda mar walba diyaar u ah inuu caawiyo jaamacadda Muqdisho waxay u taagan tahay in baahiyadooda gaarka ah mar walba la ilaaliyo waa la ilaaliyaa aadna waa lagu taxadiraa mustaqbalkan insha Allah ta'ala rajaynaa in qalab lagu targalay jaamacadda keenin doonto ab ahmed maxamuud waxaan weydiiyey culaysada nololeed ee heesta maadaama uu san shaqeeyay isla markaana ay caruurtiisa qaarkood lacag ku dhigtaan jaamacadda una sii dheertaa nolosha kale ee reerka waxa uu sheegay in culaysada iyo dhibka uu ala keeno isla markaana uu isaga uu ka qaadi karo laakiin wixii dadaal ah uu muujiyay isagoo wajigiisa ka muuqato karti iyo ku xirnaan alle maya wax qolaysa waxa way yaraatay haystaan jir waa ma wacay ali inaan dad kale usii gudbiyo wax qolaysana ma waleba carruurteeda oo ku filan alxamdulillah Soomaaliya kama jirto dowlad xoog leh oo caawisa bulshada kuba nugul sidoo kale dalka kama jiro amni iyo fursado shaqo waana duruufa ugu adag oo bulshada Soomaaliyeed wajahayaan waxana si dhab ah u dareemi kara oo kaliya kuwa la midka ah nafiso iyo ifraax ifraax iyo nafiso waa la sheekaystay waxaan ka soo xiganaya waxa ugu weyn ee aan ka fikirno waa sidii aan shaqo ku heli lahayn una caawin lahayn waalidkan balse waxaan ognahay in dalka aysan ka jirin shaqo
kuwa annaga naga xoog badan ay wari shaqo la'aan yihiin shukri ifraax iyo nafiso iyo walaalkoodba waxay ku dhashay in la'aanta waana dad ku qanacsan qadarta alle inkastoo ay wajahayaan dhibaatooyin badan oo nolosha ah dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa laga reebay doorashooyinka Itoobiya ka dhacay 22ka bishan iyadoo mucaaradku arintaas ay ka hadleen gudahan waddanka Itoobiya ee wayd u dambeeyay waxa ka jiray is qabsiga dhanka doorashada qaabka uu dhacayso ee saxafadda soo saareen gudiga doorashooyinka Itoobiya ayaa lagu sheegay in deegaanka Soomaalida gabi ahaanba ay ka dhacay doonin doorashada waqtiga ay ka dhacayso Itoobiya inteeda kale iyadoo markaas lagu soo sheegay in ay jiraan khaladaad dhanka kaarasha iyo sidoo kale waxa ay sheegeen in goobaha qaar ay ka jirto amni darro yunso inta isku ma qabno deegaanka Soomaalida kaliya maaha meesha hadda sida rasmi ah looga rabay sidoo kale loo ogyahay in deegaanka Tigreega dagaalo xoogan ay ka dhaceen oo ay mar walba suuragal ahayn inay mar kale doorasho ka dhacdo iyadoo oo deegaanka Tigreega weli xaaladdiisa ay ka deeranayaan hay'adaha caalamiga ah ee xuquuqda insaanka iyo sidoo kale turmada midoobay ee laamaha kala duwan oo waxa la sheegay inay ka jirto macluumaad xoogan deegaanka Xarriga ayaa sidoo kale ku soo biiray goobta kale ee ka dhici doonta doorashada waxaa jira gobo kale oo Itoobiya kamid ah oo looga reebay dhinaca amni darrada ay weyn lagu sheegay guud ahaan 24 goobood oo maartay Itoobiya kamid ah ayaa ka dhici doona doorashada ay ku jiraan ka bishaan aan gudi jirno sida taasheeyta Yunuso deegaanka Soomaalida waxaa lagu soo weynayay laba arrimood mid gobo qaar amni darrada iyo mid ah in xisbiyada mucaaradka deegaanka ka dhisan ay dacwad ku dhiibeen xisbiga talada deegaanka haya ay markaas ku eedeenayay inay isticmaaleen kaararka lagu talagalay axsaabta siyaasadda isla markaana ay ku sugteen iyaga oo ay xaristeen inta badnaa kaararkan ay qaateen ayagoo markaas magacyo been ku qoranayay tacuun dheer kadib waxaa yimid gudiga doorashada xubno ka socday nabadgelyada Yunuso waxay soo saareen in guud ahaan deegaanka Soomaaliya muddo 3 bilood ay ka dambeyn doonto inay ka dhacdo wadanka Itoobiya doorashada deegaanka Soomaalida wuxuu ka dambeyn doonaa muddo 3 bilood Cabdixakiin Gamaadiilo axsaabta mucaaradka dowlad deegaanka gobolka Soomaalida Itoobiya maanta shir jiraayay ay ku qabteen magaalada Jigjiga arintan ayay ka hadleen maxay sheegeen waxa Yunuso shirkii indhaha lagu wadaayay la soo yeeyay waxaa hadda usoota ay soo gabagabay waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan go'aanka ay gaareen gudiga doorashooyinka waddanka Itoobiya isla markaana waxay ku tilmaameen maalin taariikh ah waxay sheegeen in ay shaqeysay cadaaladdii isla markaana dalabkii ay gudbiseen la aqbalay waxay sheegeen in gudaha deegaanka Soomaalida doorashadoodii lama suqay ayuu markaas ku eedeenayay xisbiga talada haya deegaanka Soomaalida waliba BP-da deegaanka Soomaalida kuwa loo yaqaano xisbiyada kala duwan oo halkaas ka hadlay waxay sheegeen in ay guud ahaan taageersan yihiin xisbiyada goobta ka hadlay waxaa ka mid ah xisbiga ONS xisbiga xorriyadda iyo sinaanta dowladeedka Soomaalida sidoo kale waxaa jira xisbiga SNEM oo yiraahdo oo ka socda waddanka Itoobiya oo heer qaran oo ay muxaarada maamulaan walaal waxaa muddaa in lagu kala toosan yahay maadaama labada shacab ay shacab guud ahaan ay yihiin taageerayaasha mucaaradka iyo dowladda laakiin waxaa maaragtay si guud looga midaysan yahay inay tahay xaalad aan wanaagsanayn in deegaanka Soomaalida uu ka haro doorashada dhici lahayd markaana ay u muuqato mid ayuu markaas kariya labada xisbiga isku eedeenaya mid kamid ka kala dhinacay ka dambeeyey xisbiga talada haya waxau sheegayaa in deegaanka Soomaalida sumcadiisa ay wax weyn u dhintay in doorashadii loo dhigay markaas ayuu ku eedeenayay mucaaradka ay sheegeen inay wax barbaranta ay ku dambeeyeen gudiga doorashooyinka askar ka tirsan ciidamada Kenya ayaa lagu soo warramayaa inay ku geeriyeen dagaal ka dhacay deegaanka Hoosimaada magaalada Mandera xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in weerar gaadma ay ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Kenya kuwaas oo socdaal ku mariyay deegaanka ka tirsan magaalada Mandera gobolka Waqooyi Bari dalkaasi isku horimaadkan ayaa ka dhacay inta u dhaxeysa tuulada Kintu iyo degmada Tagaabo waxaana dagaalkan ka dhashay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac saraakiil ka tirsan booliiska Kenya ayaa warbaahinta u sheegay inay iska caabiyeen weerarka ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab isla markaana dagaalkii dhacay ay khasaare ku gaarsiiyeen walow dhankooda khasaaraha soo gaaray ka gaabsadeen dhankooda Al-Shabaab oo weerarkan ka hadlay ayaa sheegay in dagaalkan ay ku direen laba ka tirsan ciidamada Kenya halka saddex kale lagu dhaawacay kuna furteen saanad military
saddexdii toddobaad ee la soo dhaafay ayaa waxa weerar kala duwan ay al shabaab ka geysteen deegaanka ka tirsan gobolka Waqooyi Bari waxana weeraradaas qaar kood ku geeriyooday ciidamada ka tirsan military iyo kuwa booliska Kenya al shabaab ayaa kordhiyay maalmihii dambe weerarada ay ka geysanayeen dalkaas taasoo keentay in Mareykanka shalay uu muwaadiniintiisa ku amro inaysan u safri karin gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka dhanka xeebta dhaca ilaa muu ciidamada amaanka magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado ayaa burburin ka sameeyay deegaan dhawaan ay ku dagaalameen oo ku dagaalameen laba maleeshiya beeled ciidamada amaanka dawladda federaalka iyo kuwa amaanka galmudug ayaa burburin waxay ka sameeyeen deegaanada Amaad iyo Baxda Gaab ee gobolka Mudug halkaas oo dhawaan ka dhacay dagaal beeled u dhaxay dadka deegaanka isla markaasna ka soo kala jeeday magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo ee gobolka Mudug burburintan ee ciidamada amaanka dawladda federaalka ee ku gamay waxay ku sameeyeen baraago iyo bac iyo guud dhibaato dhalay isla markaasna dadka deegaanka ka dhaxbooray colaad sokeeye saraakiisha ciidamada amaanka dawladda federaalka ee ku gamay halkaas ku soo noqday markaasna qayb ka ahaa burburinta laga sameeyay inta u dhaxaysa deegaanada Amaad iyo Baxda Gaabo ayaa sheegay inaysan dib dambe deegaanka dhibaato uga dhicin isla markaasna amaanka deegaanka ay la wareegeen ciidamada amaanka dawladda federaalka saraakiisha ciidanka dawladda ayaa sheegay in amar lagu siiyay burburinta goobo dhowr ah oo ay ka bilowday dagaal ku dhaxay dadka deegaanka isla markaasna uu yahay mid lagu saafjiray cilada ka tahay deegaankan amaanka deegaankana ciidamada amaanka dawladda federaalka ay la wareegeen dagaal beed dambana uu dib u dhici doonin meesha markaan imaanayna xabad ba ka dhacaysay waxa Ilaahay noo suurta galiyay ee ciidaas dheer ciidamada iska soo horjeeday inaan ka qaadnay inaan adniga aan sugnay ila muddo toddoba maalmood ah oo maanta sideed ay noo tahay inaan meeshaan aan amnigeed aan sugeynay ee hadii aan halkan aan soo gaari lahayn ciidamada qalabka si halkan aan soo gaari lahayn inaan maanta sidaan aysan haateen ee ay ahaan lahayd meel dhibaato ay ka dhacayaan noqon lahayd dhibaatoas baan ka hortagnay ee waxaan noo suurta gashay inaan ka guuleysano dhibaatooyinka meeshaan aan ka hortagno waxaan kale u mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka ee deegaanka go'aamada ay qaateen oo ah go'aamo dhaxalgal ah oo deegaankan lagu dhaqi doono ila maanta laga bilaabo ila waqtiyada dambe diin ay yiraahdo go'aamo dhaxalgal oo qoraal leh inay keeneen isku qorka la isla saaran yahay oo in riishada la qabtay dhimantay galabtii horena dagaalnay ayaan anoo alortii nimid wax allaale wixii lamida oo wadadaas ku jira waa waxay qaadanayaan xukunkaas ay ku murtidoobeen barkadahaas waxaan u digayaa dhalinyarada maalin walba godadka isku dilaysa oo macna la'aanta dhiigga isaga daadinaysa ninkii xiisa u qaba inuu qori rido ha qorto ciidamada qaranka ha soo galo ciidanka dawladda ha ka mid noqdo uu ka xiisa baxaya halkaan argagixisada joogaan 500 nin ayaa isaga soo horjeeda dhalinyaro ah oo arigoodii iyo geeloodii ku xariisan yahay qarkaas iyo qarka inta kala haysa iska daaya dhiga aan banaaneyn oo Ilaahay agti looga mutaysan lagu aan laga muto looga mutaysanaya cadaab iyo ciqaab waa dhiga qofka muslimka ah waa ka xaraam dhig banaan oo shariicadu sheegtay oo Ilaahay agti riday arxama loo galayaa jira waa dhiga shabaabka khawaarijta ee deegaanka ku soo duulay ee dalka ku soo duulay ee cirrole aan baaqi yeelin ee caalim aan baaqi yeelin ee saqiir aan baaqi yeelin ay gowracayaan niman ka yimid Afghanistan iyo Suuriya maamulka soo dhaafay mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug waxgalka qabeelka dagaalamaya saraakiisha ciidamada amaanka dawladda federaalka ayaa waxa ku sugnayay inta u dhaxaysa deegaanada Amaad iyo Baxda Gaab halkaas u jeegeen xal u helida dagaalka ka dhacay aga deegaanadaasi dadka wadanka Aljeeriya ayaa maanta soo dooranaya xildhibaanada baarlamaanka dalkaas iyadoo mucaaradkuna diidan yahay doorashadan oo ay u tartamayaan in ka badan 1000 musharax ayaa dadku safaf dhaadheer u galeen xarumaha codbixinta loogu talagalay si ay u soo doortaan 407 mudane oo ah xildhibaanada golaha shacabka ee dalka Aljeeriya inta badan musharaxiinta tartamaya ayaa si madax banaan u soo baxay xisbiyada waaweyn ee mucaaradka ah ayaa diiday inay musharaxiintooda doorashadan ka qayb galaan waxayna dawladda ku eedeeyeen inay ku shubanayso natiijada doorashada maalinta ka bilaabata dalka Aljeeriya ayaa lagu dhawaaqi doonaa maalinimada Isniinta ugu dambeyntii hoggaamiyasha wadamada dhaqaalaha ku hormaray ee G7 yiraahdo ee Ingiriiska ku shiraya ayaa laga codsaday inay qaadaan tallaabo xal noqon karta ka hortagista faafitaanka xanuunka corona hoggaamiyaha guud ee jamciyadda qurmaha ka dhaxaysa Antonio Guterres ayaa sheegay in hoggaamiyasha ururka G7 ay la yimaadaan
qorshe dhameystiran kaas oo xal u noqon kara xanuunkan COVID-19. Ajandayaasha horyaalla madaxda UK ku shireysa ayaa waxaa ka mid ah inay dejiyaan qorshe looga hortagayo faafitaanka xanuunkan corona boqolka cisho ee soo socota. Qiyaastii 175 milyan oo qof ayuu hayaa xanuunka corona adduunka oo dhan, waxaana u geeriyooday ku dhowaad 4 milyan oo qof oo kale.